xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay wehlinayeen kuwa galmudug iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dhuuse Mareeba ayaa gaaray deegaano dhanka Bakhooyi ka xiga magaalada dhuuse Mareeba ee caasimadda galmudug. Ujeedka xildhibaanada ayaa waxay tahay u koorgelidda xaaladda ay ku nool yihiin dadkii bil ka hor kasoo barakacay dagaaladii deegaanada Xanaanbuur, kuwaasi oo halkaasi deegaansanaya. Guddoomiyaha magaalada dhuuse Mareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Axmed Geedo Qorow iyo xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baaqay in dadkani dhibaataysan oo muddo ka maqnaa guryahooda la soo caawiyo, waxaana wanwaanta laga wada deegaanka ay meel fiican marayso balse dadku ay weli ku laaban. Sidaa oo kalena dadkani duruufda ku qasabtay in ay kaam galaan ayna u baahan yihiin in loo soo gurmado. Sidoo kale ciidamadii xoogga dalka ayaa jooga qalabka siday magaalada oo ammaankeedu hadda wuu fiican yahay, hase heshiiskiina meel fiican ayuu marayaa oo maaragtay hadda waxyaabo badanaa laga soo gudbo lasoo heshiisiyey, waxna way dhiman yihiin. Hase yeeshee kalsoonidii magaaladii dadkii ugu laabo lahaayeen oo ay qof walba gurigeedii intay ku tagto ay ku cibaadaysan lahayd weli lama hayo. Walbo oo marka hore dadkan usoo gurman karta ama gacan la soo gaari karta, dadka halkan degan ama zoonahan degan dhaqankooda kamid ma ahayn inay kaamam galaan, dhaqankooda kamid ma ahayn inay baahidooda muujiyaan, laakiin hadday dhacday waxaa muuqata dee duruuf jirtaa inay keentay bay ayay tusinaysaa. Laakiin waxaan kal jar u lahayn oo dhaqan u lahayn ma aysan ahayn in maarata runtii sidaanoo kale ay dhacdo. Marka marba haddii dee waxaa la dhahay duruufaa timid kolley sidaan keentay, marka mar hadday duruuftaana timid waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo dee dadkan duruuftooda kala qayb qaadan karta oo wax la xallin karta. Zakariya Cusmaan Cabdi, warbaahinta City, Jawhar.